maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale dawladda hoose ee degmada Bardaale oo iskaashanaya ayaa waxa ay go'aan ku gaareen guud ahaanba in bilicda degmada kor loo qaado isla markaana guriyihii soo jireenka ahaa ee asal ku yaalay degmada guud ahaanba la jijibiyo isla markaana loo beddelo guriyaal caalami ah si guud ahaanba bilicda degmada ay u soo muuqato iyadoo burbur uu ka socday suuqa degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa halkaasi xilli shaqo ay ka socotay waxa aan kula kulmay ogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale oo arintaasi kaalin lixaad leh uu ka geystay isla markaana uusan marnaba ka fadhiisan sidii degmadan bilicdeedii guud ahaanba ay ugu soo noqon lahayd maadaama degmada roobabkii deerta ee ku xirtay gobolada dalka ay saameeyeen isla markaana dhibaato lixaad leh ay u geysteen shacabka ku dhaqan degmada Bardaale ay u soo jeesteen in ay bilicda guud ee degmada la soo celiyo hase ahaatee guryahan la jajabinayo ayaa waxa iiga warbixiyay xaaladoodii iyo waxyaabihii sababay in xilligan lagu soo aadiyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale Cabdi Dhaayow Amiin oo loo yaqaano Cabdi Mooday waxaan uu iiga warbixiyay shaqadan xilliga ay bilaabatay iyo muddada ay socon doonto lix bilood degmaanyo waliba dad ka sii aanay magaalada horanka aan sii noolata sida elboorada mantirisa saldhigan dhisin si magaalada istaara taraga hayto oo jirida todobaatan sin siyeetuusina ka dhisanaytiyo inii magaalada iska fsheego horan moodin oo nisha arkaan iskaanan ka dawlad ahaan mise dawladda hoos maddii aanu ku hadal odayshi aanaha muddooyinka shirar badan una qaadanay inii magaalada bilacyo qabanka si degdeganna na ka shakay iska waran qabsoy waxku shaksiga minku usii le laakiin waliba aan tabaabushooday muddi digaani si degdega iyo magaalada halkii un hirtuna kalahayna noolaliya banaanka eedanba ka rajadaaneeta kasii baadi saldhigka aragti dhisme kambani mayka dhisme iska waran qabsoy dhisme elboorka tanabii bilaakiin bakaadiyo si magaalada isla jooja isla dhisowsha guri kosaro kona jididu lankee dhammarog maanaha waliba waa deegaanka inililey si lin ogaado shacabki oo maymacad maamulka iniskaaladii shaksi kasta gowshay inuu shirkisado waa dumaysi maayda magaaladiis galshay bilcagyaha kiisada waa wada tashira si kasta ay ahaataba xaaladda guud ee degmada Bardaale ayaa markii la eego waxaa ka socda horumar dhinacyo badan taabanaya waxaana guud ahaanba maamulka igolaha deegaanka oo iskaashanaya iyo shacabka degmada Bardaale ee gobolka Bayba ay go'aan ku wada gaareen sidii guud ahaanba degmada loo gaarsiin lahaa horumar iyo dhinacyo badan wax badan ay ka teegsanayso maadaama degmada ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana aad u facweyn Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay